بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال وبرنامج كني جبوتي مانتا. جبوتي مانتا وحن كجهل دونا أرن رنتي أديات أجايبوا دولمان موليد محمد حدي أو كما عدار عرالة أو دولة جبوتي أي سودرت حرق يجردل أيام مانتا كجهل دونا موليد ودبنا إمكا لحن وصنايو دباتدي كسو قادي جردل كاسي يحبسي كاسي hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Borama. Mawlid, waad maqlaysaa Soomaa? Ah, walaal waan ku maqlayaa. Waayahay Mawlidow, bal intaanan u gudagelin, inta aan lagu xirin ay dhibaato kugu dhicin, markii hore shaqadaadu maxay ahayd, xageed si joogtay? Walaal shaqadaydu waxay ahayd aha bay ma Hello. Hello. Kusoo shaqadaadu maxay ahayd? Maxaad ka shaqeynaysaa? Waa darawal baan ahaa, darawal. Waayahay, darawal baad ahayd. Xageed ka shaqeynaysaa? Shaqadaadu dhabta ah xageed u kala gooshaysay Soomaaliya iyo Djibouti bal nafa faahi. Soomaaliland iyo Djibouti, Soomaaliland iyo Djibouti baan u kala gooshayay. Buurama Hargeysa, Gabeley inta baan tagay. Waayahay. Kusoo marka maxaan qoraa sidaan u shaqeynaynay mashaqay hawshii ka dhacday Djibouti iyada la noo ururiyay anagoo dirawaleena waye debede anigu Borama joogay dirawalinta Djibouti laga qabtay kamid maan ahay inaan u yahay Borama joogay marka waye Borama markaan joogay Borama la iga dhax qabtay waxay qabtay Soomaaliland bay qabtay debede jeelka Borama waxay igu hayeen ilaa dhaway maxaan qoraa toddobaad ila toddobaad bay igu hayeen jeelka Borama way i gudbiyeen waxay i gudbiyeen Hargeysa Hargeysa waxaan ku xidnaa 13 maalmood waye wax maxkamadu la imiriyay ma jirto diyaarad umba lay saaray qolo reer Djibouti umba yimiday halkii aan ku xidnaa bay igaga qaadeen aan keed iyo waxay way weydiyeen sida shaqadaydu ahayd baan uga waramay 20 sanadood baan anigu aan Djibouti ka dhex shaqeeyaa baan ku yiri dariiqa sharcigaygoo dhan ininka hayaan ku yidhi hadday laasbaasay tahay iyo haddii ay kaartaraajee tahay iyo hadday baasaboor tahayba saacadda aan soo baxayo ama saacadda ma taqaana aan galayo intaba wada haysatiima ku yidhi shaabadeedii dee waxa weeye hawshana waqtigii ay maashay dadkani galeen anigu maba joogin Borama joogin waye dabadeed maxaan ku dhahaa gaarigii waan ka tagay gaari kalaan ka xeeyay Djibouti baan galay anigu yoon soo baxay waye waxa awlo la i weydiiyay ma jirtee markaan Borama imid maxaan ku dhahaa dhowr jeer aan Djibouti galay gaarigii kale markaan ka xeeyay umba Borama la iga dhex qabto haddana la i dhiibay Djibouti waye Djibouti markii la i dhiibay diyaarad ma la igu qaaday oo garoonka Igaal ba la iga qaaday maxaan ku dhahaa Soomaaliland ba i dhiibtay Djibouti markii la i geeyay sida markaan airport-kii u galay askar ba i qaaday waxay geysay waxaan ka sii garanayaa oo indhaha la iga xiray Sheraton marka loo baydhayo hotel Sheraton marka loo baydhayo aniga indhaha la iga xiray meel la igeliyay iyo meel ay ahay in xagga dhaqtarka weyn loo dhaqaaqay uma garanayaa waye laakiin meel la igeliyay ma garan kara iyo meel ay ahayd anoo indhaha ka xidhana 2 bilood iyo 5 ciishan ku jiray halka wayahay bal inta aad halka gaarin marka Borama laga qaaday ee Hargeysa lagu geeyay ee aad Hargeysa ku xidneyd xabsigii Hargeysa aad ku xidneyd miyaa lagu sheegay dambiga lagu haysto waa la ii sheego waxa la igu yiri arrinkii Djibouti yaa dadkii halkan galay baabuurtii gelisay baad ka mid ahayd baa la igu yiri arrinka Djibouti ka dhacay muxuu ahaa nala wadaag muxuu ahaa arrinkaasi wuxuu ahaa walaal qarxii Djibouti ka dhacay labadii qof ee maaragtay wax qarqarxiyay bay ahaayeen waxa la noo ururiyay ku soo dabadeed maxaan ku dhahaa hawsha shaqo kuma lihi baan ku yiri dee waxa weey frontier baan ka soo baxayay frontierka aan ka soo baxay shaabadii aan ku galayeen ka aan ku soo baxay un baay kala cadayn kartaan ku yiri sharcigaygana aadaa hayaan ku yiri gacanta ku wada hayaa waye waa la igeeyay sidaasa markaa meesha la igeliyay 2 bilood iyo 5 ciishan ka xidhnaa anigu indhaha
Okay, waxaan doonayaa inaan si fiican u fahanno Hargeysa intii aad joogtay, markii aad tiri wax dambi ah ma lihi, waa ayo cidda markaa adiga aad warkaaga u dhiibanayso, ma dadkii Jabuuti ka yimid baa Hargeysa kugu wareysanaya, mise booliskii Hargeysa jooga ku wareysanaya? Waa ayo cidda aad su-aalaysanaysaa. Waxa i wareysanayay uuni waxay ahayd cidii Jabuuti ka timid. Waaye, waa gartay. Marka cidda Jabuuti ka timid maxay ahaayeen? Ma dad dhar caday ahaayeen? Ma dad booliis ay ahaayeen? Qaabka ay ku wareysanayeen qaab noocay ahayd? Waxa weeye nin isagu booliisku haystay oo cilmi jees baa la yidhaa Corneil buu ahaa. Kow, nimanka kalena nimankii dhar cad ahaa bay ahaayeen, laakiin waxaan ka garanayaa cilmi jees oo booliiska ah. Waayahay, marka iyada lagu qabanayo, ma adiga unbaa lagu soo qabtay mise dhammaan darawalintii Somaliland iyo Jabuuti u kala gooshayaan la wada xiray? Iswaa kelidaabaad ahayd darawalinta in bada Jabuuti badankooga laga qabtay. Waaye, laakiin Somaliland ani iyo nin kale oo gaari nin reer Jabuutiya uga shaqaynayay iyo anaga laga ninkaasi magaciisi maad xasuusan tahay? Axmed baa la oran jiray, aynaayadiisa ma oqoon, laakiin axmed baa la oran. Waayahay, ku soco. Dabadeed way iga horeysay oo hortay baa la qaaday. Waayahay Mawlidow, si aan qodobkan koowaad uga gudubno, magaalada Hargeysa waxaa tiri diyaarad baa layga saaray. Diyaaradaasi ma diyaarad shibil, diyaarad caadi ahayd, mise diyaarad ciidan bay ahayd diyaaradda lagu saaray? Diyaarad waxay ahayd dhowr qof oo rakaabii saaray yihiin iyo shanta nin ay qaaday iyo aniga. Waayahay, markii Jabuuti lagu geeyey magaalada Jabuuti aad ka dhaadhacdeen, waxaa tiri indhaha laga xiray. Sababta indhaha lagaaga xiray miyaa lagu sheegay? May la iiga sheegin. Sababtaa la iiga sheegin foorarsa la yidhi markii garoonka layga qaaday, baabuur badan oo booliis ay qaaday, sharatoon ku baydhayna ani foorarsa laygu yidhi, askar dhinacyada ay iga fadhiyaan, indhaha markaa mara layga xiray. Waaye, goormeed wax markaa kala garatay oo indhihii lagaa furay? Xaggee lagu geeyey? Xabsi noocee ahaad ku jirtay? Waxa laga furay maqrib, goor maqrib baa laiga furay. Dabadeed waxa laii keenay mataqaanaa casho, nin baa ii yimid sawir iga qaadayay. Waaye, wanger, ku soco. Ninkii markuu sawirkii markuu iga qaaday, halkii baan mataqaanaa habeenkii ku jiray. Habeenkii dambe waa kan lai geeyey meel maaragtay oo loogu dhacayo. Bishii lixaad iyo bishii toddobaad bay ahayd waqtigii dhulku ugu kululaa. Laydhku waxa weeye sabca samaawaadku ahaa, laydhku ka shidnaa. Laakiin wax marawaxada haba yaraatee oy lahayd ama meel banaani ma jirin. Kulaylka waxa weeye nacam jirkaa idildilaacay. Intaan meeshii joogay Saanfuurka caawa iga soo baxay, kolkaaba uu qarxay. Marka cuntada la ii keenaya anigu qof ma aan arag, walaa ankeed iga qaadaya, walaa qofkan cuntada isiinay. Xitaa maalin maalin waxay jirtay intoon meesha biyo ku dhex shubtay, anigu aan kici kari waayay nacam kulaylkii iyo Saanfuuradii. Dabadeed waxay sameeyey madaxu wax soo gashanayay markuu albaabka furayo. Qofka ku imanaya madaxu wax gashanayay miya? Iyuu gashanayay waa marka anuuna amaan u Saanfuuradii aan kici kari waayadee. Laakiin marka kale albaabka intuu garaaco iyuu ilahaa indhaha xidho tuwaal baa ag yaalay, markaasoo ku xidhanayay indhaha. Waayahay, marka halka inteebaad ku jirtay qiyaastii, inteed halkaa ku jirtay? Iya, 2 bilood iyo 5 ciishan ku jiray. Marka halkaa lagu geeyey wax maxkamada laguma saarin, toos baa halkaa lagu geeyey miya? Halkaasaa toos la ii geeyey, halkaasaa wax la igu weydiin jiray siday ay wax yihiinay shaqadaydu ahayd 20 sannadoodon meesha ka shaqaynayay, 1799kii iyo 2015kii. Waxaan ku yidhi sharcigaygaba adaa gacanta ku hayaan, ku yidhi saacaddan soo galay iyo saacaddan baxaba waxa galadii weydiinaysay maxay tahay ku. Halkaasidii wax la igu weydiinayay dhibkan iga soo gaaray waxa weeye markii u dambeysay
dhowrkii toddobaadba mar baa layga qaaday ankeed wixii awal aan ku hadlun baan ku hadlay oo lahaa warde waxay sharcigaygaba ada gacanta ku haya eego waxaad weydiinaysa maxay tahay shaabada lowyacdo soo eego shaabada mataqaanaa ku taalla baasaboorka eego laasbaaseega ku taalla eego dabadeed waxa la sameeyey maxaan ku dhahaa intii markaan ku jiray iyo maalintii u dambeysay wuxuu yidhi naga kaxeen alaabihii guyaalkan buu ku yidhi kii isi aniga iwade meesha iga soo furay kolkaa kursibaa la igu fadhiisan jiray marka ankeedka layga qaadayo waxaan dareemi jiray ankeedka in layga qaadayo meel qaboobaan geli jiray ilan meel kulul ka soo baxay baan ahaye dabadeed jaranjarada awel cagta halkan soo dhig takale soo qaad takale soo qaad buu ii odhan jiray ima uu odhana wuu i tuuray markaano tuwaalkii indhaha kaga xiran waayahay waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo qofka su-aalaha kuweydiinayo kuweydiinayo waxa dhacay aqoon miyaad u lahayd magaciisi miyaad garanaysaa madna la wadaagi kartaa may nimankaa waxay weydiin jiray wax aan ka garanayay haba yaraatee ama aragti indha ii furnaayoon ku arkay midna ma jiri marka lagu wareysanayo indhaha ku xidhnaa miya waan ka xidhnaa indhaha marka lay wareysanay waayahay waxaa kaloon doonaya inaan fahno meesha waxaa jira jaraanjara jirta marka ma meel god oo hoose ah ayaa ku jirtay meel ha jaranjaro lagu dhaadhacayay ahayd jaranjaro hoos loogu dhaadhacay oo maqsin buu ahaa keliday qof kale igulama xidhneen keliday baan ahaa marka xabsiga weynaa ma ahayn meel adiga kelidaa lagu geeyey bay ahayd ma ahayn xabsigii weynaa keliday bay ahayd keliday waayahay labadii bilood iyo xoogaagii aad meeshaa ku jirtay markii ugu dambeysay ee aad laga weydiiyey wax walba ay kaa qorteen halkaa bal ka wad maxaa xigay halkay wax markaa mareen waxa xigay waxa la igeeyey barigaad ku yaala boorka boorka ku yaala anoo indhaha ka xidhan waya markii la igeeyey indhihii baa la iga furay nimankii booliskee la igeeyey boorka barigaadka ahaa waxa lagu yidhi qoladii faraha dhigaysay baa inii imanaysa intaa qolada farahu inii imanayaan haya baa lagu yidhi waya laba maalmood baan ku jiray maalintii saddexaad ba la iga soo qaaday kolkii kii faruhu ii yimid wax iga qorqoray oo faraha iga dhigay waa laysoo qaaday soortiiga lay keenay waya soortiiga markii lay keenay niman maxaanku dhahaa dirwaliin oo kuwii jabuuti laga qabtay oo mida iyo kii baabuurta aan u wadnay iyaan ugu imiday soortiiga magacdooda maad noo sheegi kartaa raggaasi ninkaad gaariga u waday iyo ninka kale darawalka ahaa iyo ninka darawalka ah ka gaariga aan u waday aadan cilmi aadan baa laydhaa ma reer jabuuti waa mise waa reer somaliland ninkaasi waa reer jabuuti waa reer jabuuti waayahay ninka kale darawalkaana magacii baa tiri ka kalena cabdillaahi iyaa laydhaa cabdillaahi faahiye isna ma reer jabuuti waa mise reer somaliland waa reer somaliland buu ahaa isagu oo isla reer awdal ahaa mise gobollada kale oo reer boorama reer booram buu ahaa waayahay raggaasi markaad la idin keenay maxaa idin dhex maray maxaa kaloo laygu weydiiyey nimankii markaan u imiday maxaan ku dhahaa aniga waa la ii yeedhay nin baa ii yeedhay soortiiga joogay waxbuu iga qorqoray siday ahayd baan ugu qoray wuuna kaxeeyey saddexdayadiiba wuxuuna geeyey maxakamadda maxakamaddii markuu na geeyey kolba midka yaa maaragtay yaa loo yeedhay dee nimanka kale dee waxa weeye anu tayadii unbaan ka hadlayaae waxbaa la iweydiiyo waxa la yidhi hawshan dhacday ininkaa dadka siday soo maaha baa la yidhi maayi baan ku yidhi waxaana ku shaqo aan ku leenahay ma jiro sharcigaygu waa sidaa waa sidaa maxaan ku dhahaa anugu karsuju baan waddanka ku joogaa 20 sanaan ka dhex shaqaynayay maxaan ku dhahaa saacaddaan baxay iyo saacaddaan soo galay intiiba gacantaa lagu hayaa baan ku ayaanta aan soo galay ayaanta dadkani soo galeen waxaba gacantaa lagu hayaa baan ku yidhi ininkaa gacanta ku haya dabadeed waa lana gudbiyey waxa lanoo gudbiyey gabood dibo baa la yidhi gabood baa lanoo gudbiyey
gabood markii la noo gudbiyey ninba meelba lagu tuuray halkii sidaan ugu xidhnayn dhowr bilood markaan mataqaana aan xidhnayn ilaa shan bilood iyaan warqad qoranay aan u qoranay maxkamadda anuga khaas ahaan anigu warqaddii way iiga soo jawaabeen ha la keenay yidhaaheen waa la igeeyey waxbay isu su-aaleen morogareeradii brograradii markay waxay su-aaleen sidii ay ahayd un baan uga jawaabay celiya bay yidhaaheen waa la iceshay haddana mar dambaan maaragtay warqad kale qoranay in badan markaan ku jirnay yaa maaragtay laa far bilood oo dambe aan ku jirnaan warqad qoranay maalintana waa la igeeyey sidii un baan maaragtay wax la ii su-aalay sidii un baan uga jawaabay dabadeed sidaan halkii ugu jirnay maxaan ku dhahaa warqad ordaysunbaa noo timid warqad ordaysaa noo timiday markaan maaragtay sanad ku jiray halkii aduu ilaa labadii bilood marka laysku geeyo sanad warqadaasoo ah mawliid maxamed xadi soo bax layleeya soo bax baa laygu yidhi waan soo baxay maxaa meel gabood baa meel fara layga dhigay orod iska soca laygu yidhi iyadoo waxba lagu wadin baa lagu yidhi iska soco iska soca la yidhi iyadoon wax ukura laygu ridin waxba la igu ridin iyaa orod iska soco laygu yidhi waxaan su-aalay markaa taliyihii maaragtay nimankii faraha naga dhigayay gabood waxaan su-aalay maan iska socdaa oo waddankii layga keenaan tegaa maxaan yeelaa maxakamadda teg buu yidhi subaxa iyakaa kuu sheegi doona e anagu saacadda saacad naguma dhaafi kartid baa la yidhi warqadda maxakamadda nooga timiday inaan waxa ku yidhi saacadda ay ku qoran tahay inaad daqiiqad joogto maaha la yidhi iyadaa tegaysaad warbixintaa weydiin iyakaan u tegay subaxnimadii waxaan ku yidhi waa kan waa laysoo daayey maxaan ku dhahaa maan iska bixi karaa baan ku yidhi mayi baa laygu yidhi ma bixi kartid waxa weeye saddex bilood magaalada kama bixi kartid baa laygu yidhi magaalada jabuuti saddex bilood kama bixi kartid kama bixi kartid baa laygu yidhi saddex bilood saddexdii bilood magaalada jabuutaan joogay waan dacweeyey qolo barogareeraan u tegey nacam xaafadaydii dhibaatada ku dhacday ee gabadh baa maaragtay iga xanuunsatay oo maaragtay naxdintii nacam aabaha diyaarad baa la qaaday waa la qaaday dii isku gurtay ku yar baa macaan qaaday barobarayinkaasoo dhan baa ihaysto xaafadii ka dhacay dabadeed waxaan ku idhi dhibkaasaa jiray ee dee maxaan ku dhahaa brograadkii dee warqadbu warqadu ii qoran maxkamada la tegey dabadeed waxa la yidhi ma bixi kartid kolkii dambe sidaan u dacweynay waxa haddana lanagu soo rogay lix bilood inaan nacan boorema aan baxano booremaan kasoo noqnoqon karna kolba maaragtay labadii biloodba mar aan soo noqon karna inaan inta boorema tagtid labadii biloodba mar aad jabuuti kusoo noqoto haddana laydin ogolaaday iyo kusoo rogeen markan jabuuti aan joogayna bisha soddon keega maxakamadaan tegayo warqad baan soo saxeexay labadii biloodba halkan ka noqonayeyna markaan soo saxeexo waan soo noqonayey dabadeed waxa maxaan ku dhahaa kolkii aan soo baxayey kolkii aan soo baxayey ee aan lawi cadda imitay warqadihii dacwadii iyaan sitay iyo tii maxakamadda aan ku gelayey iyo wixii nacam dee eedayn iyo wax noogu qornaa warqadaha jabuuti dabadeed waxaan u keenay labaalihii lawi cadda haysta kolkaan u keenay wuu ka argagaxay warqadihii markuu arkay dib uu ii celiyey aniga aguu kugu celiyey jabuutigu dib kugu celiyey jabuutiguu dib iigu ceshay wuxuu ii geeyey nagaad cabdilaahi cabdu ii geeyey cabdilaahi cabdi warqadihii buu eegu akhristay cabdilaahi cabdi waa taliyaha taliyihii booliska markaa haa warku warqadihii akhristay buu yidhi inankan aqalkiisii geeyey
xaafadoodii gees subaxana adigu u tago xaafadooda ugu tago guri cilmi jees ugee buu yidhi hodan belbela dabadeed ninkii wuu iqaaday wuxuu igeeyey maxaan ku dhahaa xaafadayadii maxaan ku dhahaa xaafadii markuu igeeyey subaxii wuu ii yimiday wuu iqaaday cilmi jees buu iigeeyey waa ninkii hargeysa iga qaaday hadda kolkuu ii geeyey warqadihii wada akhristay wuxuu igu yidhi cilmi jees maxakamadii ku noqo maxakamadii tagoo warqad laasbaasaya ha kuu qoraan maxakamadii baan tegay gabadhii marka hore ankeedka naga qaadaysay konjee bay u baxday maxay u baxday konjee konjee bay u baxday fasax macnaha dabadeed inan baan ugu tegnay wuxuu yidhi anigu maxaan ku lahaa dalkay xakumaan waa lagu sii daayay siday kuu soo celin karaan buu igu yidhi inankii maxkamada joogaa sidaa kugu yidhi inankii markaa xafiiskii dacwadda yadu taalay joogay dabadeed mooyaan baan idhi siday kuu soo celin karaan dee qof barbaleyn haystaan ahee waan iska soo baxay maalintii haddana haddana low yacaddo labaalihii maalinta dhaweydii celiyey ma joogina kii labaad maalintii ay labadii laba maalmoodba mid baa shaqeeya kii kale haddanay celiyey oo warkaba sii hayay baa ijoojiyey wuxuu yimiday mataqaana xagga somalilanta cadad halkana ka sii daaya isku haystaan halkaa isii fadhi buu yidhi mawlidow low yacadduu yimiday nimankii de maaragtay askartii buu wax weydiiyu nin caynkaasa lasoo daayay marka waxa weye waa soo daynayaa hadhow ma iniga heli karaa buu yidhi warqad ma ii qori kartiin may bay yidhaaheen annaku howlaha shaqo kuma lihin ma ragga la mariyeena war ma ayno marka kuwa uu la hadlayo ma qoladii dhinaca somalilanta joogtaa waa somalilanta kuwii joogay buu u yimiday waayahay marka waxay yidhahdeen annagu hawshaan ma geli karno hawsha annagu shaqo kuma lihin annagana lanama soo marin hawshaas waa hawl laba dowladood ka dhexaysa shaqo kuma lihin baa lagu yidhi wuu soo noqday wuu iceliyey cabdillaahi cabdi isagu iima geyne toos xaafadayadii buu ii geeyey cilmi jees buu la hadlo ninkii shalay la ceshay maantana wuu soo noqday buu yidhi mawliid wax warqado maxakamada uu sitaa buu yidhi oo de warqadihii kale maxakamada uu sitaay laakiin warqad fasaxa oo nacam sii daaya oo loo soo qoray ma jirta buu ku yidhi oo sidii buu igu celiyey oo soo celi buu ku yidhi dabadeed xaafadii markii la igeeyey maxaan ku rahaa islaan habaryarta ayaa carcarartay oo tiri ninka lasoo daayay sidee maaragtay loo siciid barkad bay u tegtay maxaan ku dhahaa wasiirkii hore ee maaragtay wasiirkii hore ahaan jiray maaragtay ahaa maaragtay maxkamadaha dee cadaaladda oo markaa dee dibiteeya ayay u tegtay siday ku dhacdaa bay tiri dadka intaasoo dhan la haystay haddana halkaa laga soo celcelinaya maxa siday ku dhici kartaa bay tiri warqadihii buu akhristay wuxuu la hadlay ninka borogareerka jaamacadhe iyuu la hadlay wuxuu ku yidhi dadka caynkaase sidaa u xidhnaay halkaa laga soo qabtay lasoo daayay maxaa lagu soo celinayaa buu ku yidhi ii soo dir buu yidhi iyaka ii soo dir buu ku yidhi iyaka ii soo dir markuu yidhien tegnay maxakamadii dabadeed cilmi jees buu la hadlay cilmi jeesna wuxuu amray in aniga laysii daayo oona laysoo celin qoladii low yacdo qoladii low yacdo amray sidii baan kusoo dhaafay markan dambena aan ku tegi jiray markaa jugta madaxa iga gaadhay nacam qoortu isku kay noqotee lafta halka labada garab dhexdooda iminka aan u jiifo maaragtay laftu iga baxday dareen baa igu jiray markaa maaragtay xidid uun lug dhinaca qallalo xidid waa xidid baa ihaya uun aan odhanay dabadeedna wixii sidii kolba usoo socday de waa anigaa u fadhiye ee iminka aqalkii ka bixi karay le laftii baxday maxaan ku dhahaa dowladdii halkan aniga dowladda ii dhiibtayna war igama hayn oo war dadkan kuusoo dhiibnay aaway imaay odhan dowladda dadka kuu dhiibta waa tee
waxa weey Soomaaliland mayna ahayn dawladda aniga ee qabatay ee warbixinta hebel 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 la soo qabtay la yimid waa Soomaaliland weey dabadeed markay qabteen Jabuuti waa Hargeysa waa ku weygeeyay qoladan reer Jabuutinade Hargeysa ay igu yimaadeen ay iga qaateen dabadeed sidii islaan u ahaayeen u socday maxaan ku rahaa dee waaniga dhacay maanta ee gurigaygii aanan dhanna uga baxay waayahay mawlidow waxaan doonayaa saan usoo gunaanadno dhibaatada iminka aad tabanayso meesha ay kaasoo gaadhay ma xabsigii gabood ba mise waa meeshii yareed ee kale ee kelida aad ku xidneed dhibta halkay kasoo bilaabatay iminka meesha keliday aan ku xidhnaa wey meesha keliday aan ku xidhnaa marka waxaa tiri mar baa jaraanjar layga tuuray ma markaasun dhaawaca kusoo gaaray mise jirdil kale iyo wax lagugu jiiday baa jira dilka qadow meel barafa oo kolkol la igeliyo iyo kulaylka mooyaane wax kale waxaan jugtaa layga tuuray meesha ahayd ima gaadhi waayahay waan gartay haddii ay marka arrintaadu sidaa tahay iminka nin waxaa tahay aan gurigiisa ka bixi karayn ee dhaawaca oo yaalla dacwadaada iyo dhibta kusoo gaadhay Soomaaliland iyo Jabuutiba wax dacwada ma ku furtay oo dhibaatada kusoo gaadhay ku salaysan waxba kuma furin oo waxaanan ugu furin maxaan ku rahaa dee markii hore waan tutukubayay laakiin markaan fadhiistay dhakhtar baan tegay adiisa dhakhtarkii adiis jug madaxa madaxa meel aad ku dhifatay iyay laftaasi ku baxday buu yidhi dabadeed cajaladihii iyo wixii baan soo qaatay dee itaalna waan u waayay waa qalitaan buu yidhi laftan waa inaan qalo waa inaan halkeyga ku cisho daytaalna waan u waayay aan dib ugu noqdo laftu marka waa xaggee meesha ay ka baxday halkaa ba noo bidlaftu waxa weeye halkan qoortu markay taxa qoortu soo dhammaato ee dhabarka halka ay iska galayaan saddexda lafood ee feeraha u eegta ugu sarreysa wey waan gartay marka dhakhtarkii wuxuu ku yiri waa la qalayaa dee qalliinkiinu waad saad joogtay dhaqaal u baahan yahay marka dhaqaalahaasina waa lagu awoodi kari weyday dowladdii Soomaaliland ee ku dhiibtayna waxba kumay qaban dowladdii Jabuuti ee dhibaatada kusoo gaarsiisayna ilaa hadda waxba kumay qaban waxa marka aad codsanayso waxa aad doonaysid inaad bulshada la wadaagto ee aad xaqaaga iyo xuquuqaada ku hesho maxay tahay waxa weeye xaqaygii iyo xuquuqdaydu waxa weeye qof sidaa loo galay baan ahay qof dembi awna lahayn lagu qaaday oo laba dowladood isku dhiibeen baan ahay qof dembigii markii lagu waayay dowladdii loo dhiibay orod iska soco oon ay tidhi oo ina tii ay ka qaadatay waa ka ninkiiyo iga guddoon ayna odhan tii ii dhiibtayna ayna odhan aaway qofkii aan kuu dhiibnay ma dembi baad ku heshay mise dembi baad ku weyday dee waxa weeye xuquuqdayda waxaan xuquuqlisaanka weydiisanayaa in maanta waanigaa fadhiya ee bixila in xuquuqdayda aan maaragtay helo oon maaragtay adduunyada maaragtay dee u codsadoon inaan xaqayga helo ninkaa dee laxaad beelay ee labada dowladood sidaa u galeen baana waayahay intii aad iminka gurigaaga joogtada xanuunsaneyd dowladda Jabuuti wax war ama ka heshay oo ku salaysan xarigaagii iyo noqonoqoshadaadii iyo dhibti kusoo gaadhay wax war amaad ka heshay wax wara oy iyadu ii soo fidisay aniga ahaan adiga ahaan ha aniga ahaan ma jirto ma jirto ma jirto wax wara maalintii aan maaragtay iska soco way kuu dhammaatay haddeedaa soo noqon laylahaa waxaan yidhi warqadii dembi la-aanta isiiya waan ku oo ii qor warqadii dembi la-aanta waxaa la iigu jawaabay malaha bariiskii gabood baad u baahatay maad iska socan nacamti dib baa lagu xiraya haddii aad mar dambe wax weydiiso waa maxay tahay warqada aadna weydiinaysii orodka iska socaan ku nidhi soco waayahay waayahay inta ayaan barnaamijkeena waan soo gunaanadi doonaa mawlidow gabagabadii baaqa u dambeeya dad badan baa ku dhegaysanaya oo reer Jabuuti reer Soomaalilana bulshada Soomaaliyeed beesha caalamka waxa u dambeeya ee aad ka hadlaysid ku salaysan dhibaatada ku haysata iyo inaad gacan u baahan tahay iyo inaad u baahan tahay in maxkamad lagaa caawiyo iyo inaad u baahan tahay inaad xuquuqda hesho waxa ugu dambeeya aad codsanaysa waa maxay waxaan codsanayaa inaan xuquuqdayda helo
in caafimaadkana adduunyadu maaragtay dee waaniga dhibaatada laygii geystay ay labada dowladood ii geysteen aan kuu sheegayo in dhibaatadayda ma taqaanaa hoos loo dayo caalamka iyo xuquuqulisaanku ay arkaan xaqaygana la raadiyadee nin baxaya ma yihi nin guri ka dhinac uga baxayaanu ma yihi nin ka fadhiyaanaya maanta u baahan dhaktar iyo dawo intiina waanu awood waayey intaasna dunyada weydiisanayaya dadka reer Jabuuti dadka islaamka maaragtay Somaliland iyo xuquuqulisaanka waayahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa Mawlid, aad baad u mahadsan tahay kulley. Arintaada dad badan bay gaari doontaa iyada macalle. Waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono dhibaatada ku haysata dowladda Jabuuti iyo Somaliland labadaba waa ay ku maqlayaan. Waxa weeyaan xaq iyo xuquuq baad leedahay. Bulshada Soomaaliyeed kalena way ku dhegeysanayaan iyo gobolka Awdal ka soo jeedaba. Mawlid, waxaan ku rajaynaynaa in howlahaaga Ilaahay ku fududayn doono. Aamiin, aamiin, aamiin. inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkaasi dulmane Mawlid Maxamed Cabdi, dhibta uu ka tirsanayo dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Dad badan ayaa jira oo sidaa u dhiban oo dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen nidaamyada halkaa ka jira. Bulshaduna waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan ayay u baahan tahay. ninkaasi ku lixaad beelay iminka arrintaasi dembi uusan lahayna lagu qaaday. Cadaalad ayay bulshada u baahan tahay. Idamale.